قار كميدا صحفيين تا كاهول غالي مغالا دبرعو اي غوبال کا توق دير ايا توبار سوان دونا لابا عشو وغا فورمي هوتول غالي سي مغالا دبرعو توبار كان ايا وچدا دي سوهايدين صحفيين تا كاقايب غاتان عرب تيرك ايا كوبر ارجين تا عادة دا قدنين كاه بلشدا وحانا سوغا باقابي اورو كوامو او كميدا ورادا كشاق ايا عرماها بلشدا غارهان ناهوين كا هولا واحتر يموغ يميسا لنا هوروغا قبتاي غوبال كان فرح كيسي حاجي ديري او كميدا سراكيشا سرسري اورو كان ايا كو warantay ujeedada toobarkan waxaan ay saxafiyinta ugu baaqday inay casharada ayalkan ka faa'iideystaan dib ugu celiyaan bulshada waxa la shaqeeyaa ururka waabo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada gaar ahaan dumarka waxa ka mas'uul ah mashruuca gudniinka fircooniga gudniinka fircooniga wuxuu nagu yahay afar qara dhibaatooyin badan buu dumarka u keenaa isla markaas xaalado badan oo kala duwan bay maraan gudniinka fircooniga sidoo kale yihiin diinta islaamka salq madaxa waa dhaqan marka waxaan soo jeedin lahayn in la iska dayo la iskaga tago maanta waxaan ku toobaraynaa in warbaahinta oo kala duwan si ay uga qayb qaataan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah Cabdiqaadir Dhamal Xasan oo macalinka bixinaya tababarka ayaa dhankiisa tilmaamay sida loogu baahan yahay in bulshada la dareensiiyo in laga guuro caadada soo jireenka ah ee wax lagu yeelayo haweenka. Waxaan ahay tababaraha ama macalinka tababarka bixinaya tababarkan loogu talagalay in la siiyo tababarka saxafiyiinta ee seena soo hayaa waawo ee ugu talagashay saxafiyiinta inay ugu kordhiso aqoonta iyo doorka ay ka qayb qaadan karaan sidii caadadan soo jireenka ah ee aadka ugu xun haweenka looga tagi lahaa bulshadeenu ay uga bixi lahayd Cabsa Faar Cabdullaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco